السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تهابون إلى هانتين بع تأوضي الكسر دواد برنامج أن قهد الدون فشل كقوق بصدي مجال هذا مقدس عاصمة الفدرال في الصومالية فنان كعاقل يرى فنان كعاقل يرى أيها ودم بريهم دم بكسرنا قارب أفريقيا شو هل كأوتشو غير رادس أما ويرو حوجا دقالة كسر ريشو يو كقبل لها الكاسي فنان كعاقل يرى أيها وحى إم بطن وكن ولا ودن كأمريكا كارهان من الصوت عاقل يرى أيها وحى وكسو عام بحي هي ساسيد ود الشركة الله قادو أما لك قادو حفلة ده هي روسيا دا عاقل يرى أيها نبشي كواد إسكودي إنه شو كقبصو دو ودن ككينيا كارهان عاصمة مقالة نيروبي شو غاس أو سورتة قلواي إدو اللو سببي حل مو شهر لاني كترتي ودالين توعين إسوه غارين مي شهر كي أما بيل كي قادن تري إسوه قصو بيقنت حل بيشو أي آخر تاي وانا وحاي سومالا دقو يران آخر شهر باقشد شو غاكين يكدب عاقل يري وحاو وصو كي عتمي دان كاي مامك سومالي لان كارهان مقالة هر كيسا هل كاوين مده كم بوبوني تري قدية دا سومالي لان شو غيسا إسوه بل شوغو ku qabso qaranka magaalada Muqdisho ayaa ku baqayay inuu baaqdo sidii Kikiniyo kale fanaanka caaqil yar ayaa geed iyo geed gaaban buu fuulay sidoo shoogu uga dhici lahaa magaalada Hargeysa isagoo in badan kula qaatay fanaaninta reer Hargeysa kuwa ugu caansan ee daaha dabadiisa ka maamula fanka magaalada Hargeysa oo ka mid ah fanaanka Maxamed BK iyo fanaaninta xidigaha geeska dhamaantoodna si cad u fadhiisan ugu qabtay show cajiib ah arinta kale ugu xiisaha badan ayaa in caaqil yar lagu soo dhaweeyay goob hotel ah imaashihi Muqdisho waxaana soo dhaweeyay dhalinta Muqdisho ugu daalan sida Xasan Toob iyo kuwa kale sida hadaba daawada sidaad muqaalka baad ku wada daawateen saaxiibayaal goobta ama hotelka ay xafladu ka dhacaysay ee magaalada Muqdisho wax dad ahi oo soo u badan ima joogaan oo waa cid la markii laga reebo cameraman ama youtuber rabay inay soo duubtaan goobta waana tagaan waana waxa uu cusbaa dadyooga reer Muqdisho oo laga bartay inay xafladaha camiraan arrinkan ayaa waxa loo sababay fanaaninta Hargeysa ee Muqdisho jooga oo marar badan ku hunkoobay inay show ku dhigtaan Muqdisho waxaa si hadda garab istaagay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalmuushi oo suuqgeyn waali ah u sameeyay bulshada reer Muqdisho ugu baaqay inay ka soo qayb galaan showgaasi waana Dayax Dalmuushi oo bariyahan lagu xanto inuu fanka magaalada Muqdisho uu daaha dabadiisa ka maamulayo waana Dayax Dalmuushi oo shacabiyad waali ah kule magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sameeyay inuu fanaaniinta aanu taageersanayn aanay wax show ah aanay ku qabsan karin magaalada Muqdisho isagoo lagu tiriyo ama ay dadku ku xantaan inuu yahay marketerka ama suuqgeeyaha fanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Muqdisho hadaba daawaday arrinka ugu xiisaha badan ayaa caaqil yar markuu ka soo degayay magaalada Muqdisho waxaa soo dhaweeyay dad sumcad liita ku leh magaalada Muqdisho waana wiilka lagu magacaabo Xasan Toob iyo qaar kale oo aan saas u sii farabadnayn dad badan waxay aaminsan yihiin Xasan Toob uu fanka dheeraad ku yahay daaqadana uu kaga soo booday uuna ku tuntay sharaftii iyo qiyamkii uu lahaa fanka Soomaalida Xasan Toob ayaa ah arrinka ugu weyn ee la degtay showga caaqil yare hadaba daawadayaal sida aad hore u la socoteen xayeysiisihii uu sameeyay wiilka daaha dabadiisa ka maamula fanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Muqdisho Dayax Dalmuushi ayaa waxa uu marketing u sameeyay fanaaniintii reer Hargeysa Saar Carab iyo Xamdi Qalansho iyo Saar Carab ayaa showgaas waxa ay ku soo bandhigeen inay bishan gudaheeda ay ku qaban doonaan show magaalada Muqdisho showgaas oo loo maleynayo inuu noqon doono showgii qarniga ka dhaca magaalada Muqdisho hadaba daawadayaal seew aragtaan in fanaanka caaqil yare uu soo dhaweeyo dad ninka ugu sumcada liita magaalada Muqdisho Xasan Toob iyo waliba dad kale oo aan saas u sii dhaamin halka fanaaniinta reer Hargeysa ee ka soo kicitay dhinacyo Soomaaliland uu showgooda ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ay daaha dabadiisa ka maamulayaan dad sumcad iyo sharaf ku leh bulshada Soomaalida gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho waana ragga uu liidarka u yahay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalmuushi hadaba fanaanka caaqil yar ayaa geed iyo geed gaaban buu fuulay sidoo shoogu uga dhici lahaa magaalada Hargeysa isagoo in badan kula qaatay fanaaninta reer Hargeysa
kuwa ugu caansan ee daaha dabadiisa ka maamula fanka magaalada Hargeysa oo uu ka mid ahaa fanaanka Maxamed BK iyo fanaaniinta xidigaha geeska dhammaantoodna si cadde fadhiisan ugu qabtay show cajiiba. Arrinta kale ee ugu xiisaha badan ayaa ah in caaqilyara lagu soo dhaweeyey goob hoteel ah imaashihii Muqdisho, waxaana soo dhaweeyey dhalinta Muqdisho ugu daalan sida Xasan Toob iyo kuwo kale. Sidaad haddaba daawadeen sidaad muuqaalkaba aad ku wada daawateen saaxiibayaal goobta ama hoteelka ay xafladu ka dhacaysay ee magaalada Muqdisho, wax dad ahi oo soo u badanay ma joogaan. Ugaaba cidla markii laga reebo cameraman ama youtuber rabay inay soo duubtaan goobta waayna tagaan, waana waxa uu cusbaa dadyooga reer Muqdisho oo laga bartay inay xafladaha camiraan. Arrinkan ayaa waxaa loo sababeeyey fanaaniinta Hargeysa ee Muqdisho jooga oo marar badan ku hunkoobay inay show ku dhigtaan Muqdisho, waxaase hadda garab istaagay fanaanka caanka ah ee Dayax Dal Muuse oo suuqgeyn waali ah u sameeyey bulshada reer Muqdishona ugu baaqay inay ka soo qayb galaan showgaasi. Waana Dayax Dal Muuse oo beryahan lagu xanto inuu fanka magaalada Muqdisho uu daaha dabadiisa ka maamulayo. Waana Dayax Dal Muuse oo shacbiyad waali ah kule magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sameeyey inuu fanaaniinta aanu taageersanayn aanay wax show ah aanay ku qabsan karin magaalada Muqdisho, isagoo lagu tiriyo ama ay dadku ku xantaan inuu yahay marketerka ama suuqgeeyaha fanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, arrinka ugu xiisaha badan ayaa caaqil yare markuu ka soo degayay magaalada Muqdisho waxaa soo dhaweeyey dad sumcad liita ku leh magaalada Muqdisho, waana wiilka lagu magacaabo Xasan Toob iyo qaar kale oo aan saas u sii farabadnayn. Dad badan waxay aaminsan yihiin Xasan Toob uu fanka dheeraad ku yahay, daaqadana uu kaga soo booday uuna ku tuntay sharaftii iyo qiyamkii uu lahaa fanka Soomaalida. Xasan Toob ayaa ah arrinka ugu weyn ee la degtay showga caaqil yare. Haddaba daawadayaal, sida aad horeba ula socoteen xayaysiisihii uu sameeyey wiilka daaha dabadiisa ka maamula fanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Dayax Dal Muuse ayaa waxa uu marketing u sameeyey fanaaniintii reer Hargeysa ee Saalax Carab iyo Xamdi Qalancho iyo Saalax Carab ayaa showgaas waxa ay ku soo bandhigeen inay bishan gudaheeda ay ku qaban doonaan show magaalada Muqdisho, showgaas oo loo malaynayo inuu noqon doono showgii qarniga ka dhaca magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, see u aragtaan in fanaanka caaqil yare uu soo dhaweeyo dad ninka ugu sumcadda liita magaalada Muqdisho, Xasan Toob, iyo weliba dad kale oo aan saas u sii dhaamin, halka fanaaniinta reer Hargeysa ee ka soo kicitay dhinacaya Soomaaliland uu showgooda ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ay daaha dabadiisa ka maamulayaan dad sumcad iyo sharaf ku leh bulshada Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waana ragga uu liidarka u yahay fanaanka caanka ah ee Dayax Dal Muuse. Haddaba daawadayaal, fikradihiina waa noo muhiim, komantigana nagu reeba. Asalaamu alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.